intaad nooqabtay waa nooqabtay malaha runtii kana faayi kana habartay ani maxan faayi waa walaalkay maanta mana dooranay mana ku saaxanin inaan jiil doortaan aan ku saaxdo aan ku soo toos maxaa yeelay haddaan ka hor 5 years ka hor waxaan dooran maxaa cabdi hataa meeshan soo ma rogsan mashiin caanaan insuraana waana dhahay biyi iskaba dhaaf mashiin caanaan insura aadna dhahay meeshaana soo ma rogsan bakasaayi haddaan isgabana aan rabaale hataa weli nooma imaade ninkan intaad noo qabtay waxa noo qabtay malaha runtii kanaa walaalkay ii kanaa habartay dhishay meeshaan maaha ninki allahay ninkii waxa noo qabanaan annaga rabnaa waxaan leenahay jiir ma qaadayna mise ma qaadayna ninka wax noo dhaama ma leh waxaan rabnaa dadka isbitaalka shaqayna oo 6 bilood 7 bilood 9 bilood magay joogaan 100 baadey la siinaa hataa inas bamanento nooga dhigo dadka isbitaalka shaqayna isbitaalka hataa maalinta isaga aas meeshaan noo dhisi oo isdaawo noo keeni aan noogu dambaysay daawo la keeni meeshaan waxaan rabnaa dad anaga naftigayna aniga duqda hataa waxaa waaya dad community oo CHW oo isu soo bixi oo magaaladan haaqaanaane waddanka ilaahay dhamaala tarbaja katoote aana soo xigto kulli dadka dhulka haaqaa lacagaa loo qora oo mushaar qaadanaya annaga la faalay ma qabna middeeda kale iskuulka waaba tiis ilow ka sheegay secondary girls aan meeshaan ka rabnaa haddana haddaad ilaahay ku soo geli waanu ku dooranaynaa horkii dharaarta waxaan leeyahay jiir ha la doorto maxaan faa'inaa walaalkayga wey magaaladan kulli jiiraan soo doorana dhulkan haqayna mushaara noola qora ciddayna badi wixii tarbaji dambas jiri oo reer baadiyahay oo tarbaji isbitaalka si awo kurgeelay ka shaqaynay baamanaynta laga dhigay waxaana ka dhigay jiir nin kale kama dhigin kan waa walaalkay kan habartay ayaa dhishay siin u lahayn waaba baane ilaahay ku soo geliya waa ku dooranaynaa ku dooranaynaa ma qaadna jiir mise ma qaadin